malin maalmaha ka mid ah nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam waxaa u yimid asxaabtiisa mid ka mid ah waa cuhmaan ibn abilcaas wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah meeshaana i xanuunayso الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ونجكتن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحارب إن كلوا ذاق دعاء وقيمة بذن وصحيح مسلم كجرت نبي محمد صلى الله عليه وسلم أقري أصحاب تيس متكمد إيه عثمان ابن أبي العاص عثمان ابن أبي العاص كريم أهنا كد ابن النجا ونقري هذا الدعاء ذاس النبي محمد صلى الله عليه وسلم صحابي وأقري goormaa la aqristaa maxaana loo aqristaa walaalayaal ducadaas waxaa la aqristaa markaa xanuun dareemtay meeshii rabtaa ku xanuuntay madaxaa ku xanuunay gujigaa ku xanuunay dhegtaa ku xanuuntay calooshaa ku xanuuntay gacantaa ku xanuuntay meel rabtaa meeshii rabtaa ku xanuunto markay meeshaas ku xanuunto meel kastoo jismiga ka mid adii ku xanuunto ducadana la aqristaa laakiin intaad ducada aqrisan waxaa loo baahan yahay meesha ku xanuunayso inaad gacanta saartid markaa gacanta saartid kadib ducadaan aqri bismillaah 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 saddex mar soo maahan kadibna waxaa leedahay acuudu bicizati illaahi waqudratihi min shari maa ajidu macnaheeda waxaa waay waxaa leedahay bismillaah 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 waxaan ku bilaabay aan saaray meeshaan i xanuunaysa magaca ilaahi kadibna waxaa leedahay acuudu bicizati illaah ilaahay cizadiisa waxaan ka magangala wa qudratihi iyo awooddiisa inuu igu caafiyo min shari maa ajidu dhib kastoo ihaayo xanuun kastoo ihaayo iyo wa uxaadir kaan ka baqaayo xanuunaa ku haayo waxaa ka baqatay xanuun weyn unu sii noqdo xanuunkaas weyn xataa waa ka baqa ugu dambeyntii walaalayaal waxaan kaa rabaa ducadan inaa xifdisid waa u baahan kartaa waxaa laga yaabaa cajalkaan inuusan ku ogoolin warqadna aysan kugu qornay waa fududahay xifdi taas number one wa number two waxaan kaa rabaa walaalaha kale oo lasii sheergaray bakhiil ha noqonin waxaa laga yaabaa qof inuu u baahdaa laga yaabaa saa u heshi qof kale ha u helo ilaahay subxaana watacaala hana wada caafiya kulligeena jasaakum allahu khayran baaraka allah fiikum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله